booliska 1970 da kasoo wareegtay la soo noqoshada qaranimada Soomaaliland ee 18ka May oo guud ahaan maanta laga xusay gobolada dalka ayaa waxa sidoo kale looga dabaaldegay degmada Agabar ee gobolka Gabiley kumanaan kamida bulshada ku dhaqan degmada Agabar ardayda dugsiyada waxbarashada oo ku jeeni qaaran calanka astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay horkacayaan maamulka degmadu ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee lagu xusayay xuska 18ka May ee degmada Agabar. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay uqaasha waxgaradka beeralayda deegaankaasi kuwaasi oo dhammaantood xuska 18ka May si weyn uga qayb qaadanayay. Waxaa shacabka kala hadlay fagaaraha ay ku xusayeen 1970-guurada kasoo wareegtay xuska qaranimada Soomaaliland ee 18ka May maamulka degmada Agabar oo ugu horeeya gudoomiyaha degmadaasi Idris Jaama Xasan iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Agabar qaar ka mid ah cuqaasha dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Agabar kuwaasi oo ka waramay muhiimadda ay maalintani qaran u leedahay shacabka Soomaaliland. Horta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalintaynu soo goosannay gooni isku taageenna aynu kula soo hadhnay halgan dheer iyo dhiig iyo dadaal iyo naf iyo maalba. Halkan aynu maanta joognaa waa Agabar. Agabar waxay ahayd meeshii dad iyo xoolaba dad iyo duyaba la gurtay bay ahayd, xataa dhagaxeegiiba la gurtay oo tareen la lagu gurtay isjiido xamar lagu dhisay afarta koonaba quxuntiba laga dejiyey, wax looga jeeday ma garaanno. Agabar dadkeegiibaa tarab tarab loo laayay. Caasha Xuseen ashwataasoo iyadoo umula iyo odagaygii la dilay oo la qaaday odayaal shari sideenta jira la dilay oon waxba oon aarkana gelay xoogna lahayn wax allaaliyo wax dadkaa loo sheeganayay ma jirina. Isirsifayn bay ahayd si gaaray ugu dhacday degmadan Agabar xasuuqii, waayo dadkeegii oo iska jooga oo dhakhtar leh oo aqoonyah leh ee aayar midooba dheere lagu guranayay waxaa lagu soo xukumayay Gabiley. Qofkii oo xukuman baa la qaadayay, aroortina waa la tooganayay. Markaa meeshan dhib weyn baa la soo mariyay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, Agabarna ha noolaato. 18ka May waxay nagu taagan tahay maalin qaali ah weey, nafa badan bay nagu taagan tahay, hanti badan bay nagu taagan tahay, fikir badan bay nagu taagan tahay. Maanta waxaa ka soo wareegay maalinta xurriyadda lana soo noqonay 1970 ayaan ka joognaa. Maanta wiilka dhashay iyo gabadha dhalatayba reeray sii leeyihiin 1970 kadib miyaan u baqnaa Soomaaliland inay nabadgelyo darro noqoto? Miyaan cidna ka aqbalanaa? Cidna miyaan ka aqbalanaa? Dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay si qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan ay u ilaashadaan qadiyadda. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay calankii buu ina siiyey, nabadgelyuu ina siiyey, xukuumad wanaagsan buu ina siiyey, kala dambeyn buu ina siiyey. waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaah wadaa ku mahadla baynu leenahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa maalin qiimo ku timid, waa maalin aan dhayal ku iman, waa maalin dhiig u daatay, waa maalin xinjiro loo huray si aynu hadla maanta calanka aynu haysanno, aynu harsanayno, ee aynu hoos joogno. Waxaanu idiin sheegaynaa Soomaaliland maanta waa dowlad. Taa 18ka May ayaantaa qiimaha leh la xusayaa maalintay bilaabantay soo gelitaankii SNM ee dalkan kolka xukuumaddii kalidiitaliska ahayd haysatay maalintii dalka lasoo galay. Ta la xusayaa waa taa 18kii May. Dadweynaha reer Soomaaliland ee dhallinyarta u badanaa dhayal laguma heli, waxaane malaayiin nin baa u galay god, si xun bay u dhinteen, dhaawacaa halkaa la nagu marin jiray. Agabar waa meel taariikhi ah, waa meel halgankii qayb ka qaadatay, waa meel mujaahida badani ka dhinteen. Wataa taalladii Raage iyo Axmed Ibraahim Raage Bidaar waa kaa halkaa taallada looga dhisay. Boqol baal la mid ahay oo inu weyne anoo lixdii subaxnimo mamulay iyo 12kii odaygeygii la toogtay. Haddana alxamdulillah rabbil caalamiin, intuu iga tagay iyo intii alla isiiba nabad ayay ku taaqayaan. Mar walaan xasuustana wallaahi dhibaato badan baan xasuustaha. Calankani galbisku muu iman, ciyaarku muu iman, wuxuu ku yimid dhuux rag iyo dhiig rag, wuxuu ku yimid
هاي قبلن تا عورت کهگی ویدی وحکوی مید هاي حال که کو ملارار تا یاد ماتای دمان هاي این کو مشاهد کرده گون بالایده هاي داکه مشاهد حمید آخه قبلن حمید آخه گاهین حمید آها سوای سیدان عید نحب کساق عادی کرین علنا کو علای های علنا کان کو داتیر دیپت نگو حرویو دایه ها کوی اگر دل کو ما قرن نقد دیپ کایا نب سكريا نوح إبراهيم CBA TV دقمة عقبر.